waxaan ahay dhibane soo gaaray dhaawac xilligii Itoobiyada ay baxaysay. Xilligaas ka bacdi oo isbitaal aan galay, ninkii markaas aan xilo ama xaas aan u ahaana isbitaalka uu igaga tegay. Xilligaas hooyaday iyo wiil weyn aanan ila dhalan, bisa hooyaday ila ku fijirtay, ila dhici jirtay. Muddo dheer ka bacdi dhaawacaas waa laygu furay anigoo isbitaalka ku dhex sugan. Furriin dabadeed waa iska joogu jiray, aadaan u xanuunsaday, waan u qalbi jabay. Ilaa haddeer taas kamaba kabsaninbo, mararka aan soo xasuusto waan isbedelaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaameynaa. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago muuqaal markii aad aragto murugadiisii wato. Kolley waad dareemi kartaa haddii qof caafimaad qaba aadan ahayn in weliga aysan kugu soo dhicin ama aadan arkin ama aadan ku riyoonin xaaskaada oo adduunka aad ugu jeceshahay in iyada oo saaran saalada oo qalliin ku jirto in aad kaga tagto weliba aad ku dul furto. Marka meesha iyada laba dhaawac oo mataqaana yaalo, dhaawacii marka hore qalliinka ay u gashay iyo dhaawac ka sii daran. Dhaawaca jirka waxaa ka daran adduunka dhaawaca qofka qalbiga ka gaara. Marka maanta waxaan idin wado aan idinla wadaagay waxaa weeye waa gabar yar oo ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, taasi oo dhaawac kala kulantay xilligii ay baxayeen qoladii Tigray ahayd ee hadda mataqaana xasuuqa ba'an loo geysanayo Ilaahay u siyaadiyo, iyagoo dhib way geysteen. Marka gabadha dhaawac ay mataqaana kala kulantay xilligii Itoobiyaanka, dhaawacii markii kala kulantay isbitaalka ay u gashay oo qalliinka lagu sameynayay, yaa waxaa dhacay in xaajigii ama ninkii ay wada joogeen uu halkii uu ku dalaaqay. Marka wax yar muuqaalkeeda aan isla fiirino, kadibna aan u galno faahfaahinta kale ee ku saabsan muuqaalkan. Waxaan ahay dhibane soo gaaray dhaawac xilligii Itoobiyada ay baxaysay. Xilligaas ka bacdi oo isbitaal aan galay, ninkii markaas aan xilo ama xaas aan u ahaana isbitaalka uu igaga tegay. Xilligaas hooyaday iyo wiil weyn aanan ila dhalan, bisa hooyaday ila ku fijirtay, ila dhici jirtay. Muddo dheer ka bacdi dhaawacaas waa laygu furay anigoo isbitaalka ku dhex sugan. Furriin dabadeed waa iska joogu jiray, aadaan u xanuunsaday, waan u qalbi jabay. Ilaa haddeer taas kamaba kabsaninbo, mararka aan soo xasuusto waan isbedelaa. Intaasi haddaan kaga nimaadno hadalka gabadha, waxaad garan kartaa qof kasta oo maskaxlana uu dareemi karaa qofka markii dhaawac uu yahay, dhaawac jir uu soo gaaray, haddii loogu daro dhaawac kale ee mataqaana maskaxiyan ah, in qofku wax suurtagal ah in uu waasho, in uu mataqaana wax kale isku furo, waxyaala badan weli wixii way kala duwan yihiin. Haddana xaajadaada, xaaskaada, xarasha ku ah in dhibaato intaa la eg in aad u geysato wax mataqaana aad looga xumaado weeye. Inkastoo ka xumahay oo mataqaana ninkii arrintan sameeyey aanan weli aanan helin wax xiriirna aan la sameynin, aanan doonayno insha allah in asaga laftiisa aan la xiriirno, weydiino waxa ku kalifay in maskaxiyan in uu fiyow yahay iyo in kale. Haddaba dhaawaca gabadhaasi soo gaaray, mataqaana ahaa marka hore dhaawacii ay u geysteen gumeystihii Itoobiyaanka, waxaa ka sii daran midka saygeeda uu u geystay maskaxiyan. Dumarka sidoodaba wayna dhaleen, wayna la dhasheen, wayna dhaxeen. Waxaa mataqaana markasta loo baahan yahay in la kalkooliyo, in mataqaana la dhowro, in dhaawaca laga ilaaliyo. Laakiin ma ahan in adiga aad u horseedo dhaawac, adiga dadkaa dugsanaysay, adiga mataqaana kaaga soo tagtay reerkooda, in adigii mataqaana ay kaa filanaysay wanaagga iyo mataqaana wax walba adiga ay ku huraysay, in maanta aad dhaawac nafsi ah aad u geysato wax aad looga xumaado weeye. Dadka Soomaaliyeedna ay aad u dhaleeceynayaan. Haddaba meesha waxaa ku jira marka halkani waxa aynu ka sheegaynaa in ragga laftoodu mataqaana aynan wada sinneen bilaadanka sidiisaba ma wada sinna, waa mataqaana waa kala duwan yihiin. Marka waxaa dhici karta qofka asaga ah in uu yahay maangaab, in uu yahay mataqaana laga rooni iyo wax lamid ah. Marka waxaada dumarka inta badani ee ragga ay ku dhaleeceynayaan in ay yiraahdaan raggii baa mataqaana dhibka noo geysanayo, kufsi baa dhacayo oo mataqaana lagula kacaya hableheenni,
وحالها هي رجبا كفصدي يس رجوا كفصدي لكن رج أردن معها رج ما وصلنا إن رج حن إيه في عمبا ويسكوت جيران سيد دوم مركب كوف يعني كوحن يسكوت جيران ببلادن كي يسكوت جيران أنت بقى مركب هرين تأجد إيه هدان هاي رج الصوماليات وأنا لعيننا وأنا كهرماننا مدة كرة مش كوجرتة أي أيضا ما تغنى وحقيت هاي إن جبر أيضا إيه ما أنت أي أبا أنت هاي عونات يقرب استك محيي لي دبعت هذا شركة مسكحيا أنت بسوق جرتي waxa u sii dheer ee hadana duruufta kaliye ma taqaana ku xeeran ee ma taqaana ay la nooshay ila dadkii xataa ay la nooleed bulshadii ay ma taqaana magac ay u bixiyeen ee ma taqaana jeesta iyo ma taqaana jeeri iyo wixii lamida marka jeeskan iyo jeerinimadan qofkan kuma u dhalanin ee wax ma taqaana ilaahay u sababay uuna qornaab u aha ku dhacay marka waxaan laga doonayaa umadeena Soomaaliyeed meel kasto joogno in gabadhaas yarta ah ee Soomaaliyeed ee hooyada ah in inaga ma taqaana aan garab istaagno ana awno qof kasta iyo wixii uu awoodo uu ku taro bal ka soo qaato saale ahaan hadda anaga janaalka anaga een hadda ma taqaan aad kala hadleyno ila 10,000 oo qof ka badan ba ma taqaan ayaa ku xiran hadii hal qof kasta oo naga mid ah $10 ama $5 uu gabadha ma taqaan ay u diro way kaafinaysaa nolosheeda een qaliinka ma taqaan hatta dhaqaatiirta waxay sheegeen in muxuu aha een lugahan iyaga ah een qaliin hadii lagu sameeyo ma taqaan ay caadi ay noqonayaan لكن وهذه إيه شو ما ها ذلك دبلي صلوا قاعد قلين عالمي إيه شو إن أي دب أي لوها يسيف عن وسع نسا حدا ويسع تا لكن وحير باشرة أنت أيضا ما تغنى ويكسو كبانسا كل شيء متكن كلا ما تغنى استغنى قلبي كسو جار قلبي جاب كنا وحرجين إن هذه ما تغنى يد إيه شو إن هنتكو فلان إن ay helayso say wanaagsan oo ma taqaanay si fiican ma taan u dareero in qalbi jabkana ilaahay ma taqaanay uu dhici karto in uu noqdo ma taqaanay mid dhaawac asay ka dhayo oo dib ugu soo noqdo iyo ma taqaanay suurtagal ah waana u rajaynaynaa insha Allah marka waxaan rabnaa in gabadha ayada aan garab istaagno Soomaalinimo aan tusno ragga Soomaali in ma taqaanay inay wada sineen oo dadka qaar ay xun yihiin qaarna ay fiican yihiin gabadha ayada maanta aan garab istaagno aan caawino sidi aan u caawinay odaygii aad ogeydeen isagaashan isan sano jirkaha ee ma taqaan ariga raaciye halka ma sidaas oo kale ma taqaanayaan ka baahinay ka sheegney in si fiican baan ma taqaan loo caawiyay asaga iyo zawjadiisa intaba nool wanaagsan oo aad raaxo ah ma taqaan ku nool yihiin marka hadii dadka Soomaaliye isgarab qabtaan wax badan ayaa u qabsoomayo shay wax yar oo adiga wax aan ka dhimeynin yaa qofkaas asaga ah waxa u tareysa wax aad u weyn oo aan ma taqaan la soo koobi karin aad u farxad gelinay marka intaas aan ku soo koobay barnaamijkan asaga ah ee inankan aan kaga hadleynay ee gabadha Soomaaliyeed ma taqaanay sida xun u xumeeyay intan barnaamijkan mid la mid ah kulmayno saasi nabad gali lambarkeega shan waaye 10 2 9 4 37